gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo geeka Baydhabo ka daafuray tababarka saabsan mashruuca dhismo waddo 20 kilomitir ah iyo dayactirka lama suuq oo ka yaala magaalada Baydhabo. Tababarku ya dareere doona muddo 5 maalin ah. Maybana lanqowday qaybo shir doon ee bulshada. Maybana tababarku ha qaban qaabiyay maamulka degmada Baydhabo iyo hay'adda ILO. Ujeedka tababarku yahay sidii shaqaabuur lanka soo bii lahay bulshada ka nool magaalada Baydhabo gaar ahaan dadka barakacyaalka ah iyo han reed indijoog lanka soo bii gudaha magaalada Baydhabo. Unku horeyntii furitaanka tababarka mayba ku hadlay injineer Axmed Bashiir oo ku dareeray degmada Baydhabo iyo hay'adda ILO. Mayba uu sharaxaad guud ku bii ujeedka tababarku iyo muhiimadda uu sileeyaa. Workshopku geega waliba ka saabsanya waa mashruuc ay loo wado iyo KFW dadka fanka biyaayo mashruucu waliba ka saabsanya waa wada la dhisaa oo 20 km oo ay cobblestone iyo lama suuq oo yoona dayactiray marka mashruucu ujeedada la ka damacsanyay iyo barnaamijyada la ka damacsanyay wali buu waaye meel aray in ay loo shaqo awr ka sameeyta bulshada ku nool degmada Baydhabo haadeen meel aray dadko IDPs ka iyo dadko Oritanis iyo host community ga yallan ka talgalay mashruucu in shaqo awr lan ka sameeyo mashruuc walba kisaabsan yaa wada dhiso ila masuuqo wadooyinkii IDB-da ka bahaayeen halka daraayeen meel aray jidkii waaweyn Baydhabo yaa ambadeen IDB-s ka bahaayeen IDB-nu dhinuu jiraan ADC heshay iyo IDB-du oo xanaanato heshay marka ayuu waliba wanka talgalay mashruucun in shaqo awr lan ka sameeyay dadkaasi iyo oo marayaan employment intensive infrastructure approach ka yoo sameeyaan marayaan mashruucu marka faa'iido u sileeyo waliba kamid ah in dhaqaale awr lan ka sameeyo malaray iyo in access mana socio economic iyo waxyaalaha dhan in la improve gareeyo mashruucu waliba iska kaalado malaray wasaaradda howlaha guud iyo degmada Baydhabo ILO iyo wasaaradda federaalka iyana howlaha guud ee iska kaashadaan ILO waliba banka tal galay in wasaaradahaasi ka baasta building kuwela iyo maamulada mashruuc sho gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole oo daafuri tababarka iyo meeba iska booriyay dadkii tababarka qaaday intii ku faa'iideysan muddo tababarka dareera maybaanu si tilmaamay in muhiim yahay in la qabado tababar noocyo haata oo ee salaam ka dib malayay seminarka afarta bar dareero waa seminar yaani maxalada ma hayso qaada doontaan walbarasho oo duruus walbarasho way la faday seminar agaray shirayde ma buuga la gadi qalqal la gadi wal wadanka danqa yalla sin sheekay doon wal mustaqbalkii meel ay for future kin anfas la sin sheekay doon innasan ka faa'iideysata ka faa'iideysta lan targaal dadka bani aadamka waxaan u jeelin seminarku galaalo baysa la isu qaada laakiin way ka faa'iide wala la ka baro inaad ka faa'iideysat barito waxa way dadka mas'uuliyiinta wadanka helka qowada dhaqadaasan qaarkiin inaysan yaani muxuu ahaay asharadaas oo kale faa'iide yaani dib qasuusataan oo taariikhda qorataan walaal la sii sheegay muxuu ahaay daraasad soo bilaabada ayaa loo bilish yaani man qowada hayd seminar ujeedil kale walaal la qowada hayaan shacabkii deegaanka meel ay Baydhabo ujeedada ma aha horumarkii wadanka la soo bilaabay sii qodanayaa saas daraadii way la faday in dadaal muujidan taxadir badan muujidan durustii si qaata asharka akhriyadan maalintii seminarka galay walaalina akhriyay yagay kala fuliyahay aragaas ala waxaa walfaylahayeen dhowr lafada marka seminarka la siin furay waan ma hasatay oo bilaay toofay
فيصل عدو راديو تلفزيون كدولة جولة تكون فرق البيضة بيدبو.